ogaaday cidda ka dambaysa damaaciga qaawan ee ay Itoobiya ku doonayso dekedda Sayla ee galbeedka Soomaaliland ku taalla. Maxaynu ku ogaan karnaa markab dagaal oo dusha ka ilaalinaya dekedda tan iyo waddanka u soo diray? Laba waddan ayaana ku hirdamaya oo quwadaha caalamka ka tirsan Soomaaliland gudaheeda, kuwaasi oo kala degdegsanaya jaaniska dahabiga ah ee halkan yaalla. Mid ka mid ah quwadaha caalamka oo Itoobiya soo dhabar taabtay kana dambeeya qorshayaasha Abiy Ahmed ayaynu daaha ka rogi doonaa, iyadoo waddamada quwadaha caalamka mid ka midii uu garab siinayo Itoobiya xoogma ku qabsan kartaa dekedda Sayla. Warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi. Dalabyo kala dambeeyey ayaa Soomaaliland diiday oo ka imanayay dowladda Itoobiya, taasi oo ay ku doonaysay mid ka mid ah dekedaha Soomaaliland. Sababaha ay Soomaaliland ugu gacansiinaysay dalabyada Itoobiyana waxaa kow ka ahaa dekedan oo ku taalla meel muhiim ah, iyo meeqaamka ay dowladda Itoobiya ku doonaysay oo aan ahayn mid buuxiyay shuruudihii loo baahnaa. Itoobiya ayaa Soomaaliland waxa ay ku qabtaa ganacsi ballaaran oo uu kow ka yahay qaadka iyo khudradda, waxaana ay u tahay goob muhiim ah oo dhaqaalaheeda si weyn uga qayb qaadata marka loo eego suuqyada Afrika. Hase yeeshee, Soomaaliland kumay qabin marnaba inta ay Itoobiya iyadu ku qabto. Haddii toos aynu u wajahno damaca Abiy Ahmed ee waqtigan xaadirka ah isa soo taraya, taasi oo uu sheegay haddii uu xeelad ku waayo xoog inuu ku dooni doono, ayaa waxaa daaha dabadiisa ka maamulaya sida ila wareedyo diblomaasiyadeed ay u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal waddanka Shiinaha, kaasi oo Soomaaliland ay u dhaxayso xurguf siyaasadeed oo ka bilaabantay gacansaar ay la yeelatay waddanka Taiwan, iyo sida oo kale waddanka Mareykanka oo ay wada galeen heshiisyo iskaashi oo dhinaca militariga. Dowladda Shiinaha oo ay leeyihiin cilaaqaad soo jireen Itoobiya ayaa waqtigan xaadirka ah sababaha uu soo dhabar taabtay waxa ay xeeldheerayaashu ku macneynayaan inuu doonayo Soomaaliland inuu halkaasi uga cagajugleeyo, iyo sida oo kale in aanu suurto gelin heshiiska Mareykanka iyo u dhexeeya Soomaaliland ee waqtigan xaadirka ah hana qaada. Dowladda Mareykanka oo qorshayaashaasi ka warheshay ayaana waxa ay u soo dirtay dekedda Sayla oo waqtigan xaadirka ah ay ku duulan yihiin Itoobiya iyo Shiinaha oo isku dhinacii markab dagaalkaasi oo waqtigan xaadirka ah gaafureegaya xeebaha Soomaaliland, sida ay la wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal. Soomaaliland ayaana guutooyin ka mid ah ciidankeeda oo ku sugnaa galbeedka, hase yeeshee markii hore bariga la geeyey ku soo celisay goobahoodii. Taiwan, Soomaaliland iyo Mareykanka oo isku dhinac ah ayaana si wada jira iminka u ilaalinaya xeebaha Soomaaliland, halka ay duulaan ku yihiin Shiinaha iyo Itoobiya oo isku dhinacii waqtigan xaadirka ahna doonayaan inay helaan dekedda Sayla. Waddanka Ilatiriya oo hadalka Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ee ugu dambeeyay ku jiray ayaa si dhaqsale uga soo jawaabay fariintaasi, waxaana uu sheegay marsooyinka geeska ku yaala inay u wada adeegaan dowladda Itoobiya, hase yeeshee waxa ay doonaysaa waqtigan xaadirka ah ay tahay dheeraad, taasina aanay marnaba aqbalayn dowladda Ilatiriya oo uu yahay riyo maalmeed qorshaha uu wado Abiy Ahmed. Soomaaliland oo iyaduna gaashaanka u daruurtay damaca qaawan ee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliland loo daba fadhiisanayo dekedda Sayla oo ciddii ay doonto ay ka kiraynayso amase ay maal gashan doonto, iyadoo ay sidaa tahay duulaanka dekedaha Soomaaliland ee dowladda Itoobiya ayaa isa soo taraya, waxaana dabada ka riixaya waddanka Shiinaha oo ay kala dhexayso xurguf siyaasadeed Soomaaliland. Hase yeeshee, dhinaca kale ayaa Mareykanku garab siinaya Soomaaliland iyo waddanka Taiwan, kuwaasi oo isbaahaysi iyo sida oo kale aragti siyaasadeed oo isku mida waqtigan xaadirka ah leh. Soomaaliland ayaana la filayaa haddii ay ka tanaasuli weydo dowladda Itoobiya damiciida qaawan ee ku aadan dekedaha Soomaaliland inay xidhiidhka u goyso. Wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.